معنا هلكا دالكا يا ربنان لحلا يجيتي وقت وقت يا كم يضوا حتى سنة كهرة لولك وان كلا قنا لو دعوة فراي قات دعوينو يا سود شيء دعوينو لبنان كي بيو بحر واتي لبربرسنا يي دير دعوينا أنا وينو سعد بيا أنا سود دعوينو ده هلكا كده لكن ده تكرار له لو بندو نعمل كده كي نجد بي أو بنا ريدم بانو هين إلا قياستي تطبعات سديت ميرها إذا نبى نخين مركو هرب بقولي صدر وأنا كلا شبنا كنت نحجر المرين تطبعات نحجة ساس ساس هاي مركو دور يطمن بان هل كان وجود عندك نوان استيرني إنه صدق يطمن هين بان ملاي ليها صدق يطمن إنه نقول لا دعري ولي قوي نكمل ديها حسن ديها كمل ديها هذا جروث كم دي هاي بارو كتاتيني يو انا الهي وداوعة محمد عبد السعيد اللي يراه داوعة ان اللي يراه اسقون هبل داكو او اسنا داوعة ادو رج نعاس يا هاي انا وانت داوعة هاي بان لا حاري marka gaar ka dhacay in la yahay hoosna gacan bay ka dhacday oo soo jiidaysay intu boo way ii saaran yihiin oo way soconayaan nima soconayaan male halka suu gaga tagay jicsu waxaada inoo hayso inoo qaybi uun baa qoray uu qaybi lacag buu soo saaray wuxuu waa 7000 oo shilin 4000 qaadato sna sadax buu qaatay dabayna iyagu markaa xaga berbera oo laamiga xigtay ay qabtay aniguna halkii baan iska fadhiyay galabnimo galabtii baan galabnimadii baa lo'ba waa inaad dhaqaaqo la eegataa ilaa wax maad naf baa leedahay hoose aad qaabaad wax cunto baad war inta iftinka aan ulka eegno cid eegno meel aanu ka daba galo iftimaanu dushi baa u soo baxnay oo jarkii baa ka soo baxnay foodaanu baxnay waxbaanu taawno lo soconaysaan dabarna raacna raadkeedii sanqadheedii wala iskala socono guri ter mara xagganka xiga bay ku xirootay oo buurti baa ka baxday isla habeenimada baa gaar ka qabnay reerkii waan cuno keena todoba nin baanu nahay lix dhaawaca ama sideed baanu nahay lix dhaawaca aniga iyo nin kaa qorgeysabay laayay sida baasha garaaba alla yarxame uu dhintay wuxuu dhintay 78kii uu dhintay booyada la soo aftay waa xagnaha aha waka aha ayuu ku dhintay dabeetana reerkiis ku arbaanu ka qabanay waxaan cunno dabeetana bariis bay noo soo kariyeen bariiskii baanu cunnayso oo markaanu si fiican oo biyana cabnay de bariisna cunay baanu ka guurayna habeenkii baad soconaysaa dhulkan marka haddii aad cadow maalintii looma socdo maalintii meeshaad ku gaban karto baa la ku gabanay ilaalona aad ka eegan karto waxna waad ilaalinaysaa sidii baan ku soconay weeraarta iyo baanu dhexdooda ka gudubnay iyo cadaadli karka warsamaxaad baanu ku gudubnay markiiba mana subaxdiiba haddii koor dhulka booqa ee raadka uu ka baxayona inaad habeenimo jiidho oo weliba raad gadato dhulka buuraleyda ah isu barbarisaa bay noqonaysaa maalintiina meel buura ama taaga haddii goor wax dhinacyada kaa maraya aad arki karto adugu ka ila horeyn karto inaad waa sidaa beriga horeba dee ku baxnay baa sidaas ahay war ilaa qoton dabo meel mamca kamaanaan bixiba qoton dabo waxa weeye balli shira iyo balli iyo meel la yidhaho balli shira balli kalin waxay ku sii higlada iyo qoolbuulalay afka la sii gelaya intaasaanu ku soconnay maalinba meel saan ugu dhibaraynay waxay maalinta booyen booyen diyaarad la odhan jira booyen 77
مالكتن لأي أدي سبب اللي فريسي أو أي أفتوبين نكا اللي يرها لابن إنو لورين جريب باشا ديق يعاول عذبي مالكتن سنحكي كوكت بيروكو طب إنك خام اللي بألفتي دي باكو طلابي تانو كسوك اللي بان كوكت بيرو داو عايقان قوطة عمدنا إيقا هاو حبيقان قوطة